waxaan idin sheegay inaanu jirin mooshin moogayr mooga ka dhan ah oo golaha deegaanka caasimada Soomaaliland Hargeysa ay gudbisay waxaan maayarkiisu wacad kale nahay noo marka macquudda jirta xaq xukuumadda ka imanaysa oo wax qabadka iyo hawlaha wadan ay xukuumadda ka haysaa mafaqil ma jirta marka anigu hankan waan ka tanaasulay musharax maayar baan ahaa waan ka tanaasulay halka ninkan uga tanaasulay ayaan ku haynaa kursiga xiliban Saciid Cabdisamad Cure oo ka mid ah xilbanaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa waxa uu ka hadlay khilaafka la sheegay inuu soo kala dhexgalay xilbanaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa iyo sidoo kale xilka qaadista la sheegay in lagu sameynayo maayarka caasimadda Hargeysa بسم الله الرحمن الرحيم قلها الديقان كي عاصمة دهر قيسة دين علي ماها وحنا وان كوشي يا عادر متشيرو موشين اما كالفردي عن عادي هين او قلها الديقان كو علامييي او لغا قادة يو حل كماير موغي وحنا دين شيغي يا ماير موغي قلها الديقان كي عاصمة دهر قيسة اغلبية دا دورتي اغلبية دي دورتي ايانو ولي كوچوغا اغلبية دي بانو كوچوغا كل قادر ها او قادنين مركي شقة صعوطة خلافة دو يما دا خلاف كاين لغو كالتغي ها او قادنين سومال لان وحي كسو قادة هل كا اسو تناسل قلها يغا الديقان كو شقين يا ماير موغي شقة دي لو درتا ايوك عان تا دير كو هيا وحان لدي شيغا انا نو ترين موشين موغير موغي كدن اه او قلها الديقان كي عاسم دا Soomaali laan Hargeys ay gudbisay adeer waxaas golahayaga deegaankuna mid oga warbaahintu ma sawiradan ku aragnaa wax aliyaalo wax jira ma jiro juxana maayarkiisu wacad kale nahay oo anigu hankan waan ka tanaasulay musharax maayar baan ahaa waana ka tanaasulay halka ninkan uga tanaasulay ayaana ku haynaya kursiga farinta xukuumadda wadir samaxay taa arkay kursiga faragelinta ka deesay golaha deegaanka caasimadda Hargeysa haa tii ma ka faragelinta ay ku haysaa faragelinta ay ku haysaa waxa weeyaan in xukuumadu ay taageerto weeyaan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ee ka dhigay magaalada Hargeysa muraayada marka macquudda jirta xaq xukuumadda ka imanaysa oo wax qabadka iyo hawlaha wadan ay xukuumadu ka haysaa mafaqil ma jirta marka faragelinta xukuumadu ay ku haysaa waxa weeyaan xukuumadda maanta joogta meel aanay faragelin ku haynin ma jirta yaasiro saxaafadda la dhaho Ibrahim Chokar CBA TV Hargeysa وفي أب وابلكيشن عصر يوقع قبطر عيادة المانيات سيدا ساد سهل اي في سي بلاس حوالات تاج بانجي غف اي اديق اسجاسين تا اكو سور تقلين عيانا صوماليا قيمة جوك سوع الكفتير وفي أب كلاسو الدق أم ستوركا أم بلي ستوركا وفي اسكحرها قرنجوكتا يقوم بجوكتا